assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasi cali guuleed qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid a warmuteed laga soo saaray shirkii madaxweyneyaasha jubbaland iyo puntland ay ku lahaayeen boosaaso waxaa idin soo gudbin doonaa warmuteed laga soo saaray kulankaasi waxyaabihii uu ku qornaa iyo weliba dowladda soomaaliya oo farin looga diray halkaasi barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ganacsada magaalada muqdisho ayaa waxaa looga digay ciddii bixinaysa canshuuraha in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka banaadir ayaa la hadlay ganacsada soomaaliyeed islamarkaana ku hanjabay in ciddii bixinaysa canshuuraha digniin la siin doono haddii ay ka jawaabaysana xarig ay muddaysan doonaan. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona hadal uu jeediyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka banaadir. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan munaasabad lagu xuseeyey 121 sano guradii kasoo wareegtay aasaaskii halgankii daraawiishta dhinaca kalena ku beegan sanad guradii boqolaad ee markii ugu horreysay oo waddan qaaradda afrika ah lagu weeraro diyaarado oo dalkeena soomaaliya ayaa muqdisho lagu qabtay. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale waxaad ka mid ah qodobada diradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu booqday dhaawacyadii dhowaan waxyeelada kasoo gaadhay qarxii lala eegtay shaqaala turkiya oo ku sugnaa barcontrol oo ku taala degmada afgooyo iyo weliba dad kale oo shacab ah oo la dhigay isbitaalka ordogan exdigfer. Dhinaca kalena mudayaasha aqalka sare ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciyeedka tirakoobka qaranka iyadoona golaha uu uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda soomaaliya mudane jamaal maxamed xasan. Madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis maxamuud lafta gareena waxa uu kulan dardargelin ah la qaatay qaar ka mid a cutubyada ciidanka booliiska koonfur galbeed oo tababar uga socda magaalada muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada shabeelle t v youtube-ka iyo weliba facebook-ga. Waa mar kale iyo barnaamijka diradda shabeelle. Waa hagaa keen daawadayaal, aan ku bilaabay barnaamijkeena diradda shabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Digfer ee Ortogan, dhaawacyadaasi oo ah kadib markii qarax maalimadii shalay lala eegtay shaqaala Turkiya barcontrol ay ku sugnaayeen ee degmada Afgooye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku booqday isbitaalka Ortogan dhaawacyo lagu daaweynayo weerar lala eegtay injineero Turki ah iyo ciidamada amniga ku hoolan dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye xariirisa. Maamulka isbitaalka ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyay xaaladda dhaawacyada la keenay isbitaalka iyo sida ay kala yihiin idoona socoto daaweyntooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda ay ku dadaali doonto daaweynta dadkaasi ku waxyeeloobe qaraxa weerarka injineerada Turkiga xilli ay ku sugnaayeen barcontrol oo ku taala Afgooye. Wagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin warmuteed laga soo saaray shirka madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo boosaaso lagu soo gabagabeeyey. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guurada 121 ee kasoo wareegtay aasaaska daraawiishta ciidankii halgamayaasha Soomaaliyeed, munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradaas kasoo wareegtay aasaaska halgankii daraawiishta dhinaca kalena ku beegan 100 sano guradii kasoo wareegtay markii gumaystihii Ingiriiska uu duqeyn daraawiishta ku qaaday ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Duqeyntan ayaa waxay tahay duqeyntii ugu horreysay oo dal Afrika ah la duqeeyo diyaarado lagu duqeeyo. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaaradihii Ingiriiska ee gumaystay qaybna ka mid ah dhulka Soomaalida.
هدبا وحاكها اللي مناسبة دا سيسا مركا انا حسي تاريخ دا اكاشيكي وحيابيه لقو حسوس تمانتو كالي اساس كدراويش جيولي بادوغين تاسي سعي صالح او اه نين انت بدن بارا تاريخ دا يولي با هلغن كي سوماليا يولي با تاريخ دا قود عالم كا قاينتي يدراويش لهذا الهي وحير وإنه نقود مرهان كشيقنا هلغن كا مسويال كا هلغن كي دراويش دا واسكوحيد يددك أن أغون وحايا هايين إنان إريكو بان كايرا هدو وحان كالو عاوة هل كا إذن كا duqaynta gaar ahaan taariikhda iyo habka ay soo martay oo ah xanuunka aan la socday waqtiga kan hadda ah oo aan u maray meelo badan oo dad Soomaaliyeed ay joogan sanadka badii buu warqad u soo qoray hadda August baan ogaaday oo uu yiri yaan cidna looma dhiibi karo magacaygu filimku meesha ku yaala yaan cid taaban كاسينا وثواس عيسى صالح وها تاريخيها من صوماليا ثمر كان كهل ليه ثمر كان فاهيي مناسبة دا ما أنت يكون بيجنت هاي بقول لاتن يكون جريدي كسور اكتر أساس كدراويش ترى نعكن لكو بيجن مركي يكو ورئيس صوماليا لود قيود ديار دا ثمر كان يفولين جمستي إنجليز كهل كاو يكون دقيان فريسة ما ده عيدا ما دراويش ترى كل هايين طلع ولي واحد دوان إنسان برامج كا ديار دا شبل waagaa keenda wadiyaal halka aad naga daawanaysaan waa TV ga Shabeelle xaruntii saddexe Muqdisho barnaamijkuna waa dirada Shabeelle waxayna soo socdo qodobay ka mid yihiin gaacsada magaalada Muqdisho oo degniin culus loo diray bas in ka diyaar eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis حسن محمد لفت جرين يا وحى وكلن دردر جلين على قاعدة عتبية كتير سنة عيدا كبوليس كمامور ككونفرق البيت أو توبر وقص عنا يا مجال هذا مقدشو وحنا وشجعي إن لو بهن يا هاي عيدا ما دامرك توبر كده ما يساين كهول قري دونان قبل الله شبه الله ده هوس يولي بقية كم إذا قبل كبايا و سيلة هاي ومركي سدحات ونديني ما هذا markii ugu horeysay waxa ahayd waa markii tababarka la idin furay markii labaadna waxa ahayd markii tababarka la xiray maantana waa markii saddexaad waa markii howlihiina shaqadiina la idin fasaxay lahayd howlgalka aad lahaydeen waay waxa ogaanaysaan waxa la inka leeyahay hammi weyn بريورة تيجي يمهي مدى اللي ذهين وحاكو قرن إنسان عيدا كونفرق البيت أولي هاي انتا كريح ما عيدا مبدا أو بليس يمليتريا ينبسوغيدا يدراويش انتا بيليهين عيدا أن سدح جير كل نقضي أدين كما هانا مجرو مركا وحاكو قرن إنسان أهمية يمهي مدى أولي ذهين دادك الرهي كونفرق البيت iy annaga sida aan maxay ahayd ahmiyada aan noo leedihiin baa ku garanaysaan in aan muhiim nootiin waddada shan shaqadiinina waa ka soo baxdeen haduu ilaahay yiraaho waxaan sameynaynaa waxa la diyaariyay hawlihiin kale idin dhinaadhan dhameystirkoodi waxa la idin sameynayaa taliyalka idin imaanayo iyo wasiirka amniga نمبر كبا لإذن سينا يا مركي لإذن سيه هدو إلهي راهو خلب كينين وال إذن سينا يا فرطة لإنكسارا قرشك لو استراتيجيات و هدى أن ميدي لغشي غيرين و ديغان ندين أهنا سيدي أكوتك لهيدين وال إذن دياري أيضا الساسي ساسا لو مرايا هدى المدى هاي لكن والله هيا أيضا جد كيدي ومريسان حرمين يتيسان هداي بشان دماتو إن شاء الله جنايو كودي إذا نقول بنمبر كي سؤال لها يا مشار كي حق أقول هاي ذين الصوشي قيستين وهيلي سنفرت على انكسارة نقول بنا حرم تي سي ديجان كي سبب لقينا يا وسود داشين وصوت هو برتين شغفي عم بسوق برتين آدي آدا اللي يدين سوقا يا طلقات كي يستمر كم هي مواي وحن آدا جو حماري ترد أنا وجو بيدبو يا تليها يسوع وعي وحير النمن كي هاي هي وهاي أصوب حين برناك أسكريجا أنا يا مالنتي
muddo 8 bilood ah ciidan tobar noo dhameeyay baa noo joogay dhaw oo akhlaaqdooda leh oo tobarkii dhameystay oo sugay operation sidiino kale ciidan dawladeed baa tihiin ciidan qaran baa tihiin waxa sugeysaan howlgalkii operationkii shaqadii la idin diri lahaa tobarkii baa dhameysateen inspection wax la yiraahaa jiray ya maraysaan processkiina baa idin socdo dawladdi koonfur galbeed oo dhan baa idin taagan dawladdi federaalka idin taagan waxaa la rabaa inaan la dhaqaaqin la dulqaato ciidannimadii iyo tobarkii la soo siiyey aad ku dulqaadataan adkaysataan hadduu ilaahay maya dhihin waxaan jecelnahay insha allaahu bishan kowdeeda nin walbaba xaruntiisa isaga oo jooga inuu mushaarkiisana meesha ugu soo dhaco waajibaadkiisana meeshiisa uu ku guto qaybihii la idinkugu talagalayna aad martaan insha allah waxaan idiin imaanaya isbuucan taliyaha qaybta guud taliyaha qaybta shabeellada hoose iyo wasiirka amniga taliyaha boliiskana kulley wuu soo raacayaa nin walba magaciisa nambarkiisa taleefonkiisa broceska ciidankiibaa la marinaya yuu maraya isagana hawshaas markaa dhammaysaan sidii kale oo hawsha ku bixi lahaydeen qorshihiina lagu qaban lahaa marka taas waxay noqonaysaa wax annaga noo gooni ah oo aanan hoos isugu sheegnay noqonaysaa waxallaaliya waxaa qabtaan waa linka warqabaa daruufta ay ku jirtiin waa la og yahay dalkii dadka dadkay u baahnaayaan baa tihiin samra dulqaata taliyaalkiina ka amar qaata habsan yuusan jirin aadaan uga xumahay qof baa habsana in la yidhaaho haddii waxaa waaye nin inta soo tababartay lix bilood toban beri samri waaye adkaysan waaye ma boqol sano ciidan ku adkaysanaya kuma adkaysanaya ciidannimo adkaysi ma jiraysa markaas waxaa la rabaa ninka intaasaa soo tababaranayseen waqti soo geliseen waxa idiin haray waa maalin iyo laba maalin iyo saddex maalin intaas haddaa adkaysan weyseen see xaruntiin ugu adkaysanaysaan aada u mahadsantihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland oo maalmahan bashiir uga socday magaalada boosaaso ee gobolka bari ayaa waxa ay shirkooda kusoo gabagabeeyeen magaaladaasi igoona ka soo saaray warmurtiyeed arrintaasi ku aadan madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland axmed islaam axmed madoobe iyo saciid cabdulaahi dani ayaa waxa ay dowladda federaalk soomaaliya uga digeen in la siyaasado mashaariicda horumarineed ee laga fuliyo deegaanadaasi qodobka sagaalaad oo ka mid a murtiyeedka ay soo saareen madaxweyneyaashan ayaa waxaa lagu sheegay in haddii la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed ay keeni karto jawi xoogeysta oo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalk soomaaliya weliba kuwa dowlad goboleedyada sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu xusay in loo baahan yahay in labada dhinac iska kaashadaan sidii iskaashi dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda uu dhexmari lahaa ugu dambeyntii waxa eedeen kulan ugu soo jeediyeen wasaaradda qorsheynta xukuumadda soomaaliya iyagoona ku dhaliilay warqad uu soo saaray dhowaana war-saxaafadeedkan ay soo saareen ama murtiyeedkan ay soo saareen madaxweyneyaasha maamulada puntland iyo jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay halka uu shir uga socday weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qodobo dhowraha ayaa inoo soo socda sida wararkeenna iyo barnaamijyadeena ku daawanayseenba ganacsada ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa loogu baaqay in canshuuraha ay bixiyaan haddii ay bixin waayaan ah ay muddaysan karaan xabsi hadalkan ayaa waxaa kasoo yeeray maamulka gobolka banaadir gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee maamulka gobolka banaadir cumar mahad alleh oo maanta warbaahinta kula hadlay muqdisho ayaa waxa uu baaq u jeediyey ganacsada soomaaliyeed gaaraan kuwa gobolka banaadir isagoona ugu baaqay in loo baahan yahay inay canshuuraha maamulka gobolka banaadir uu ka qaado ganacsadaas inay bixiyaan ciddii ka hortimaadana ay tallaabo ka qaadi karaan bismillaahi raxmaani raxiim waxaa maanta soo booqanaya degmada hodan booqashadaas oo daba socotay dardargelinta hanaanka maaliyadeed ee sanadka 2020-ka annagoo ka amba qaadayno isxisaabtanka iyo hubinta tayeynta shaqaalaha soo xareeya canshuurta inay sii laba jibaaraan ayaan faraynaa waxaan rabaa inaan meeshaan baaq aan ugu jeediyo ganacsatada soomaaliyeed ee ku nool gobolka banaadir waxaa qasab ah oo waajib ah canshuurta inay bixiyaan marka koowaad waxaa laga sheegayaa mikrofoonka wax la leeyahay canshuurta bixiya marka labaad waxaa loo dirayaa waraq ogeysiina marka saddexaad waxaa loo dirayaa fariin oo ay ku dhaceyso moobilkiisa
مركز أفراد وحلقة هذه طلابه شرعي وفصل تصو كم متسكروا حبسي جن عصت هذا لهوتيل هذا ووين بغار هذا له مركز عصور تلاجده للديدة عيد مدو إلى هذا قدر بذا قبل كبنادر أم دول قادة دونه طلاب عد أيانا أكيد قادنا عصور ديدة ودمبيلة السلام عليكم ولو حد دوان إسحاق إبراهيم إشكا دير هذا شبهه إما كديانا يقولنا أم الصوم يا توبر أسوأ حرتة عيد ما نيشيريان بوليس أقواسي أو كقريب قادم دونه أمان كدورشوي إن كلا في رجيم سمالي كدعانا تليها عيدن كبوريس كأمسوم سومالي أغوستينو كيلي أيا بقول صدن أسكري أو دوالغا كيندال كاسي نيجيريا كوغو أبيا إنه كوشاقيان هفنان أين راعان قوانين تا خلقال كأمسوما عيدن كان أولوسو غبا غبا يتوبر لحمال موتغا تاي أو وعي قلين كنا سابسنا ديگنان شاشاقو أي كوسو بيرين أيا لسيي عشرو إسدحقال كبولشادا أغوستينو كيلي أيا شاقا إنه تهاي إن عيدن كان يسي وناكسان أولاد أقمان بولشادا أي كدحشاقين دونانا عيدن كان أيا مدو سند هولغال كفلين دونان دالكا وحينا قعان سين دونان عيدن كبوليسكا سوماليت إن عطاو برادا إلا لنتا أمنيغا وحينا سمين دونان روندوين غوباها لسكو يماد وحينا قعان كيسان دونان أمانكا دوروشوين كاسو صعدا سويل أحمد غاني مدحا عيدن كبوليسكا دالكا سين نيشير أمي صوم أيا أمهد عيليا تاو بركا عيدن كهلين وحونا شاقي إني وحا تاو بركا إكو قاتين أيا هايان كوا إكا كروسادين وايا أرقني مكو سابسن صوماليا تاو بركان أيا لقصو قدبية عشارو لحريرة لقن كصومالي دا حقوق دا آدنها مبادي دا هولقالكا نباد آلين تا يهو لها كالمين تا بوليس كصومالي دا تليكو حيقين كا عيدن كبوليس كا نيجيري أيا من صوم أيا حسين تاو بركا وها متفايدة له عبد العسال قولت شبه اللطيفي qaybii ugu dambeeyay dirada xayaan soo gaarnay mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen in sharciyeedka tirakoobka qaranka idan golaha uu mahadceliyay wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Jamaal Maxamed Xasan sanadarada sharafta leh gudiga arimaha dibadda qorsheynta maalgashiga xiriirka caalamiga ah ee muddadan ka soo shaqeynaysay sharciga aad inoo soo shaqeysay isbeddel fiican ku sameysay aad iyo aad ugu mahadnaqaya sidoo kale waxaan mahadnaqayaa dhammaan senatarada iyo maamulka aqalka hawlwadeennada dhammaantiin dadkiin halkii isugu yimi aad iyo aad u mahadsantihiin maanta sharaf weyn waxaan noo adaanaya wasaaradda qorsheynta in sharcigan oo ah sharci aada muhiim u ah kuwa nolo ansixiyo waxaan idin ballan qaadanaa insha allah sa ansixisayna u fulino si ugu dhaqsaha badan muddada noo qabateen aan ugu fulino haddii aan laydmo waxaana insha allah dhisi doonaa hay-ad wax badan waddanka u tarta oad ku faani doontaan مستقبل كان النقطة تسالف عن هذا الصوص على دالين هذا ما سنت سلام عليكم. جودان دعوة يالي انت عسى يعني جعنا قصور قبل قبلية برامج كاد يرد الشباب اللي حلي كان وكلايات كاد دعوة تي في الشباب اللي عديو وكده برامج كان وحد يبغو دال عن كرثا برا بوشين كلهن هاي سيدا فيسبوك يوتيوب كشباب اللي تي في.